xulitaanka tartankaasi waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, agaasimayaal guud, xubno ka mid a xisbiga ucuud, ganacsato iyo dadweynaha, waxaana koobkaasi soo qabanqaabiyey ganacsade cabdi shabeel oo taageero la barbar taagnaa ciyaaraha iyo dhallinyarada degmada maxamed mooge. maxamed cabdilaahi siciid khaawi, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta soo gabagabaysay koobka, waxa uu bulshada xaafadda maxamed mooge ku ammaanay sida habsamida iyo nabadgelyada ah ee ay koobkaasi u soo wadeen bishii Ramadan. Ka wasaarad ahaanna waxa uu ballan qaaday inay dhisi doonaan garoonka maxamed mooge ee magaalada Hargeysa. uga soo qayb galay kuwii wareegyada hore ku hadhay iyo labada maanta finalka yimiba runtii aad ba u mahadsantiin. Xogayaa warfaafinta xisbiga ucud Yuusuf Kayse Cabdilaahi ayaa bogaadiyey dhallinyarada, waxaana uu fariin u diray dowladda dhexe iyo weliba dowladda hoose. ku mahadsan tahay agaasimuhu si gaarana wuu igu warramay si guud ay makaweynagii tifiga ka arkaynay. Agaasimuhu wuxuu ballan qaaday in contributionka ugu badan garoonka dhisitaankiisa inuu ka qayb qaadan doono hadduu ilaahay yidhaahdo, oo ay wadaanka wasaarad ahaan wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha, wasaaradda arrimaha gudaha, maayarka caasimadda, intaasi inay isugu tegayso in garoonkan Ramadaanta Ramadaanteeda hadduu ilaahay yidhaahdo, isagoo inoo dayran oo fadhigii leh insha allahu bidnillaahi kariim aynu Ramadaanta Ramadaanteeda isugu iman doono. Waan ugu mahadnaqaynaa agaasimaha iyo wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha. Waxaanan leeyahay Ramadaanta Ramadaanteeda waxaan idin ka filaynaa in garoonkoo dayran iyo fadhigaaba insha allah waa samayn doontaa hadduu ilaahay yidhaahdo. Waxaa kaloo nagu baaqayaa maayarka caasimadda oo mas-uuliyadda ugu weyne ay saaran tahay inuu isna si fiican uga qayb qaato. Waan rajaynayaa inuu kaalin muhiima ka qayb qaadan doono hadduu ilaahay yidhaahdo. Wasiirka Xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Soomaaliland Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud Dhagaweyne ayaa koobkaasi soo xidhay, waxaana uu sheegay in xukuumaddu ay ka qayb qaadan doonto dhismaha garoonka isagoo la dardaarmay dhallinyarada ciyaaraysay. kooxood waxaan kula dardaarmayaa dibahashu waa barbarkay ka baxdaa wabakayna qaleen waa kubad waa ciyaar baa laysugu yimi. Waxaan rumaynaa ciyaar wanaag muujisaan iyo dulqaad, taasi waa mid talabaad. Sida igu maqaala ah agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaruhu wuxuu ka dhawaajiyey in garoonkan 75% ay dowladdu maalgelin doonto Ramadaanta Ramadaanteeda insha allah dhammaan doono, 25% xaafadda. Aniga iyo agaasimaha guud Cumar Sayid xagga dowladdana waanu ka qayb qaadanaynaa, xagga xaafadana waanu ka qayb qaadanaynaa. iyadoo labada kooxood ee tartamayay ay ku kala badiyeen 2-0, halka labada ay lahayd kooxda Hilaal, eberkana ay lahayd kooxda France. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.